waxaan u leenahay qoriga hal la dhigo oo hal loo soo jeesto nabadda ciddii nabad doonaysa waa inay iska dhigtaa qoriga waxaan leenahay qofka isu haysta in uu xoog badan yahay ama uu qab weyn yahay marka uu qoriga boobaha culus haysto waxaanu ku leenahay qofka qabka weyn adiga ma aha waa ninkii qoriga sameeyey waxay ummaddaadu u baahan tahay baanu ku leenahay ciddii qori haysata in aad iska dhigto oo aad ka qayb gasho nabadda iyo wadahadal ugu dambayn mudane madaxweyne waxaan kuugu hambalyeynaynaa adiga iyo wafdigaagaba sida hagar la'aanta ah oo iyo hawsha badan oo aad u gashay in lasoo sii daayo lamaanaha ay haystaan burcadbadeedu ee waddankan u dhashay ee Russia iyo Poland mar kale waxaan ilaahay kaaga baryaynaa adiga waqtigaagaba in uu idin fududeeyo xilka aad u haysaan qarankan waqtigan taariikhiga soomaaliya ha noolaato soomaaliya ha midowdo soomaaliya ha israacdo madaxweynaha jamhuuriyadda federaaliga ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed ha noolaato kaasi wuxuu ahaa nin ku hadlayay magaca qurba joogta soomaalida markana raage omar waxaa soo socota hooyo nuurto xuseen iyo weliba shukri oo halkan ka soo jeedin doonaan brambur salaan aad u qiimi qaayo badan insha allah waxaan idin soo gudbinayaa brambur ay tirisay nuurto xuseen aybakar anigoo ah shukri cali aadan codkayga u soo tirmin doona hadduu ilaahay ilaabo amaadsantii unta markay gaartayo oo ruuxanaga baxaa qoraar biyood saarana ay reer kalala ma jiro karfan soo raahaad shameekaydkaarayigu tagaa qabriga reediisay reerkiinu kulaa tagaa markii ahay kugu ridaan ciida kugu rogaan rabaad iyo raaxa reed aad u badan lahay malaa'iga kala roga ayaa runta u yimaad bal aan u rajuucna rabbigii raxmaanahay risaastii adiigayaan reerka lagu dhammayn rabbiga waa inaynu tuugnoon israadsana xumahanagu raagay ramahaas waa in lagu rogaa risaasta laahaasay wadahankeena laga raraa badaha sunta lagu ridaa ayaa ka reebanaa ee waa rabaadna ee rasmiyaa raaxa ku xasnaa ewadantene herayiga waa in lagu daraa ewaladala yerayiga waa in lagu daraa ni walba daraftiisa wayhiin ou ka daafacaa duqowdiya madaxda iyo hookii digreega qaaba had waa nadahadalatee qaadalka u galaan ducaya waan iyo darye heer wa
جبوتاي على كفوه صار الله ما عزيله الله ألو غانا غكالو هم العرير بالا إسماعيل عمر هم نبيه عدم راه عافي ما تهم ربيه جاي حفوه عوينه وعيسائي عاهي تعيوه وشنيوه عكيرا ألاهك عسانا يدوب ما كعيره فالبابا هذا عرضها لها هاي عالي نوه واعي حليس كفو سهر المسيد لعيل كراعي حليس كفو سهر المسيد عن عالي أدلعي عدكينا تهاينك هاليتنا ما عرشي يا إلهي هذه الجنة هذه همه عزمه وحن هلا بورك هو شي ذا ودرا وحن كلي هلا ها يوم ساهي ويا وحن اني جو هدا يا حصيرا هلا كنا هاي استيو هو كينا وداعي أبارتان هولا هولا هون بوهيل لناحك وهي قبيل يوم حبسوه باسم هاي قبيل هيتكفا حاسون بوهيل لناحك هانتي لبوب يوها جوهم كون بوهيل لناحك ودينتي يوها لهاي سكوهي فون بوهيل لناحك هل يكبك لغود لا هايون وهيلنا حي أساهاقه نور مروه كاري وايا قوري إننا هو لعان بحا هايان هو لنا حي حضو الشروك يوه لا هاي حدا الله إلي الدين تويل نغوها هايا حدا الله إلي لا هي هذانا بريا هذه سلاغا مهارو هما هلو يهش النبا هذه سلاغو هلا يا من شرف دهان لها هين شاع الله غادقا أما هشان تنو هرشيد هشدادا حتى شرطي يا شايدة هانك أيوه شوشك ناغا بحر